madaxiin uu kaga hadli doonaa daawadayaal Axmed Macalli Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, oo war lagu qoslo ka soo saaray dagaalada ka socda gobolka Hiiraan iyo Galgaduud. Waxa uu eedeyn u jeediyey dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana siib darraa iyo fool xumo ahba in madax iyaga ka horreeyey xukunkana ay u kala wareegeen inay weli ay sii eedeynhayaan. Haddii shalay madaxweynihii hore iyo dowladdii hore waxqabad la'aan lagu eedeynhayay, maanta ayagaa xukunka haya maxay wax u qaban laayihiin? Maxay dalka ay dhibaatada haysata iyo amni darada haysata iyo waxa ka socda magaalada Muqdisho ay wax uga qaban laayihiin? Arrimahaasi waynu iskor taagi doonaa. Waxyaaba lagu qoslo oo uu ka soo yeedhay Axmed Macalli Fiqi ayaynu kor istaagi doonaa oo barnaamijkeenna ku qaada dhigi doonaa, iyo inaysan macno keenahaynin in madax ka horreysay iyo xukuumad ka horreysay xukunkana ka degtay. Haddana aan tala ka haynin dadka Soomaaliyeed, aan tala u haynin oo aynsan fiirsanaynin in la eedeeyo welida dagaal ugula jiro. Dadkii u baahnaa in lala dagaalamo iyo dadkii u baahnaa in wax loo qabtana aan la fiirin haynin, oo arrimahaasi la rabay in dadka Soomaaliya wax kale lagu mashquuliyo, waan iskor taagi doonaa. Waxaa kaloon ka hadli doonaa oo ku saabsan isla xukuumadda uu hoggaanku hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga laftiisa xilli barnaamij ku saabsan dagaalada ka socda gobolka Hiiraan uu ka hadliyey. Waxa uu isaguna ka hadlay arrimo isku dhexyaaca oo aad moodid inuusan aafila Soomaaliya iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan meesha ku haynin wax ajenda siyaasadeed oo abni, ajenda abni oo dalka Soomaaliya ama qorshe abni oo wax looga qabanhayo inaysan meesha ku haynin. Wuxuu dhowr jeer kala hadlay mar wax laga weydiinayo arrimaha ku saabsan dagaalka hadda ka socda ee gobolka Hiiraan. Mar wuxuu sheegay in waxa weeyaan dagaalkaasi ay dowladdu hoggaaminayso, marna wuxuu sheegay in shacabku ayagu is-abaabuleen. Ma qarsoomo in shacabka gobolka Hiiraan iyagu is-abaabuleen, macuusleyduna inaysan hadda soo bilaabin oo dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab inay soo socoto ilaa iyo waqtigii dowladdii hore madaxweyne Farmaajo waa wax cad oo maqraatima doona. Dadka deegaanku iyagana isku tashaday markay dhibaatada ay xamil waayeen iyaga ka hor yimid. Dowladda waxaa la rabaa in ay garab siiso, balse laakiin dagaalka laftiisu waxa uu ka dhigay, sida marka la fiiriyo hadalkiisa la dhuuxo, inuusan ahayn dagaal ay dowladda Soomaaliya ay hoggaaminaysa uu yahay dagaal ay shacabka Soomaaliyeed iyagu isku xilqaameen, ciidamadii deegaanadaasi ku sugnaana ay dagaalka ku biireen, balse laakiin ajende iyo qorshe cad oo ay dowladdu dagaalkaasi ka leedahay. Kasokow markii shacabka Soomaaliyeed ay isxoreeyeen oo ay deegaano badan Al-Shabaabta ka xoreeyeen iyo ciidamadii deegaanka ku sugnaa, waxaan ka ahayn inay sheegtaan oo ay dagaalkaasi ay sheegtaan, waxaan ka ahayn waxaa moodaa inaysa meesha ka maqan tahay qorshihii dowladda laga rabay ahaa inay u dagaalka hoggaamiso. Arrintaasi ayadana waa kor istaagi doonaa. Waxaan ku horeyn doonaa Axmed Macalli Fiqi. Waxa uu eedeyn u jeedinhayaa dowladdii hore madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shalay markii mucaaradka sheeganayeen ay magaalada Muqdisho in dagaal ay ka ridaan ay u sacabatumayeen, Axmed Macalli Fiqi, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu maanta ammaanahayo, shalay markuu geela ugu qalayay maleeshiyaad si magaalada Muqdisho loo burburiyo, ciidankaasi wuxuu ku tilmaamayey maanta jooga ee ka dagaalamaya gobolka Galguduud iyo Hiiraan iyo gobollada dalka, wuxuu ku tilmaamayey ciidan uu Farmaajo leeyahay. Shalay markuu mucaaradka ahaa ee uu halkaasi fadhiyey Hotel Jasiire, sidaasi lahaa ciidanka Farmaajo lahaa. Waxaa kale wuxuu sid mudan shalay markii uu Ahlusunna Waljamaaca nimankii sheeganhayay uu ka soo abaabulay Gurceel iyo dhinacan, ciidankii dowladdu ay ka qaaday ee difaacay Gurceel ee ka saaray qolyahaasi diinta ku qaraabsada laftooda ee dhibaatada ku haya maamul galmudug, wuxuu ahaa ninkii jarnaal Odowaah oo maantana hoggaaminaya shalayna hoggaaminaya, ninkii ku sheegahayay waxa kale, ninkii ciidanka ku sheegahayay ciidan uu Farmaajo iyo Fahad Yaasiin leeyahay. Ciidanka maanta ay ka qaadeen Muqdisho ay Galguduud ka daadiyeenna waa ciidankii shalay ee Farmaajo ku sheegayeen. Shalay marka ciidankaasi waxay lahaayeen Farmaajo adeegsanaysa, maantana waa ciidan Soomaaliyeed oo dowladda adeegsanaysa, maanta way saxan yihiin, shalayna waa qaldanaayeen. Horta dadka Soomaaliyeed waa in uu kala sheego. Waxaad moodaa shalay hadalkiisii ahaa iyo ka maanta inuusan isogeyn, inuusan ismaqlaynin, inuusan war isku haynin baa moodaa. Shalay sidaas ayuu u dhaqmay. Ciidanka Soomaaliyeena waxbuu ka sheegay, ciidanka Soomaaliya uu caayay, waa kuwa uu maanta leeyahay, waa ciidamo geesiyaala, dalkii bay xoreynayaan, shaqo fiican bay hayaan. Shalayna wuxuu lahaa waa ciidan Farmaajo leeyahay, maahan ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan noocana, waa ciidan kushilcaaya. Marka
isma qabanahayso inaad maaragtay markaad bannaanka ka joogtina aad sidaa u dhaqantid, markaad xukun ka timaadidna aad sidan u dhaqantid. Maantana wuxuu leeyahay dagaalka iyo ciidanka Soomaaliya, dagaalka ay ku jiraan dowladdii madaxweyne Farmaajo iyo dadkii taageerayaa ka soo horjeeda. Dadka ay maaragtay waxa weeyaan baraha bulshada ka taageeri jiray dowladnimada Soomaaliya, maantana weli ka sii taageerahayo dowladnimada, oo ay isla ku tilmaamayeen CBB inay yihiin lacag uu siiyey madaxweyne Farmaajo. Maanta haddana wuxuu leeyahay moogtahay waa kuwii baa moogtahay taageerahaya Al-Shabaab, bal caqli xumada dadka Soomaaliyeed lala hoystaagahayo ayaa maaragtay waxa weeyaan halkaasay marahaysaa. Marka waxa weeyaan shalay haddii madaxweyne Farmaajo lacag siinhaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee jecel inay dowlad ay ka dhalato dalka Soomaaliya, diidanna waxyaabaha musuqa iyo waxyaabaha aan macnaha lahayn ee iyagoo 2 bilood meesha aan gaadhin ay durba fashilka ugu weyn ay dhex taagan yihiin, shalay haddii lacag lagu bixin maanta ayaa lacag ku bixinay, waa isweydiin mudan. Waxa weeyaan oo dadka Soomaaliyeed in caqligooda ay iyagu dib u kaashadaan ayaa fiican moogtahay. Marka arrintaasi waa midaasi. Marka Axmed Macalli Fiqi 1991 baa loo noqon bulahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, heer waxay gaadhay in xeryihii ciidanka loo daadanayo. Aaway marka amnigii shalay iyo magaalada Muqdisho habeen iyo maalin dadku ay isku soconayeen, ciyaal weerarada idinka aasaasteen baad wax ka qaban la'diin. Waxaad aragteen dhaqamo aan maaragtay dadka Soomaaliyeed xataa aan horay u aqoonin oo magaalada Muqdisho ee ku soo badanayo. Ciyaalkii yaryaraa oo la dabahayo ayaa baraha bulshada haysta oo booliiska soo bandhigahaya, ciyaal weero maaragtay habeenkii guryaha u daadanhaya, dariiqyadii aan laga maraynin, qaraxyadii iyo moogta shalay u dambeysay xeryihii maaragtay xerada military oo maaragtay waxa weeyaan jarnaal dhiga badan loogu magac daray ayaa la galay. Amniga magaalada Muqdisho adiga wasiirkii arrimaha gudaha ma wax ka qabatid? Dowladdii hore haddii wax ku dhaliilaysay oo wax qaldaysay, maanta aada mas-uuladda haya, mas-uuladda ma wax ka qabatid oo mas-uuladda haysid maad wax dadka Soomaaliya ugu qabatid? Marka waxaad moodaa mahmaadii caanka baxday ee Soomaaliya ee dhihi jirtay maroodigu takarta saaran ma arkee, midda takala saaran ayuu arkaadi, ayaad moodaa inay ku sifaysan tahay xukuumadda uu ka tirsan yahay Axmed Macalli Fiqi iyo isaga laftiis. Meel waxqabad u baahan hadal waxba ma qabto. Waxqabad ayay u baahan tahay wasiirka arrimaha gudaha tahay taariikhdii xumeed ee shalay ku soo martay. Maanta fursad baa ka haysaa wax quman oo dadka Soomaaliya ay kugu taageeraan oo macno leh la imo. Laakiin in haddii dhaliyasha maaragtay baraha bulshada iyo dadka maaragtay dowladnimada raba dhaliyashiina in lasoo bandhiga ayna gubahayso, haddii dowlad ma noqon kartaan horena dowladnimo laydagama barane. Marka Axmed Macalli Fiqi intaas rabaa inaan kaga gudbo arrintiisa. Waxaa la yaabnay oo iyadana aan ka hadli rabaa ninka la taliyaha amniga waa madaxweynaha Soomaaliya, labadiisa kelmadood isma waafaqayaan. Mar uu ka hadlayay dagaalada ka socda gobolka Hiiraan, mar wuxuu sheegay dowladda Soomaaliya in dagaalkaasi hogaaminayso, marna wuxuu sheegay in kacdoon uu yahay dadka Soomaaliyeed iyagu maaragtay ka yimid oo dhinacooda ka yimid, marna wuxuu sheegay inay dadiidan yihiin. Hadalka la taliyaha amniga qaranka waxaa moodaa inuusan sal ku lahayn ajende, hadduuna sideeda banaanba lahayn dowladdu qorsho amni oo degsan. Hadda wax soconaya ma lahan meesha. Marka qorshe la'aan iyo inaan qorshe u degan oo nidaamka dowliga ah iyo nidaamka amni iyo nidaamka dagaalka xataa loo galahayo inuusan meesha ka maaragtay jirin baa iyuu caddeeyey la taliyaha amniga qaranka. Ma lahan ajende. Hadduuna ajende lahayn, dalku suu ku hormari karaa, suuse ku gaari karaa waxa loo baahan yahay in la xoreeyo. Arrintaasina waa arrin iyadana fool xumo leh oo ceeb ah. Madaxweynaha Soomaaliya maxaad moodaa laftiisu dadka u hareeraha iska soo dhigay waa dad saaxiib, qaraabo iyo wax la halmaala uu ku keenay, ma ahan dad ku salaysan amniga aqoonteeda ama shaqada loo dhibay qof garanaya inuusan ahayn. Marka arrintaasina waa arrin iyadana kala hadal oo aad u foolxun oo denin la taliyihii amniga qaranka Soomaaliya waa mansabkii uu ku fadhiyi jiray ninkii la dhihi jiray Fahad Yaasiin ku fadhiya inuu sidaas u kala hadlo oo dadku ay ka dheehanayaan inaysan dowladda iyo filo Soomaaliya aysan u diyaarsanayn wax qorshaaba, iyadana nasiib darro weeyaan. Dagaalka marka Al-Shabaab lagula jiro, dagaalka Al-Shabaab lagu jiro dowladda loo doortay iyagana madax u ah, iyaguma hogaamiyaan, ayaguma wax ka qabtaan.
دك الشعب كأمارك توعويان هدي حتى يسببلين شعب ك وح مسؤولية كع ضد دولد دولد هدينا وحقيقة بنكرين ماشي دولد حقيقة بنكرين وشعب سوى حقوقه بنكرة والسؤال إذا أبا هنا دك سؤال سويديان إن هوشا يو مسؤولية داسي قاعد تكو هيان كفر ليان كراستو ده هدينا وحقوقه بنكرين وأين شعب كتلاذو كوريتشيان وأي إسكوريتشيان بس لكن إن سداسي الله كله هذا أو واحد جندا ودول دول دكان ينسميش جرين أيضا نجيب كذا لا ده برينا نجيب باكا يمانايس تاسنا وين تاسي وعمرك اللو بقى هي هاي دول دو إن لا تما أجندة صح أو الدل كان اللو حرين كرو تجعل كان اللو وجهه كرو لكن دجال حال تبغلاه أو ما رت الشعب قدوسون أو دبات يحملوا دبات هذا إنما كاسي إن شروا ضياشي أي كوهيان معلومة أنتي سو عمرك دمنا دك سومالي دو حسوق صح ما أهن دول دو وين لاتي ما دجهين دك حتى دجال ما يه شعب كا وين لاتي ما دو إن قرشة صح أو ما رت أبني جودة يو إن ما رت لو قدم أنا قاعدة يو أو حلوة قبنا يو أنت أصلاً أنت وراء وين أنت وديال كيو جدبو أنت برنامج كان ميدلو ميدو حيسلو كل منو حيسلو تغيرنا إسوانو قدنبو حيسلو